maanta haddaba maanta siyaasi maaha madaxa musharax inuu gelbina weeye nin aan musharaxina xagxagtaa an waxaan jecel waa ninka haweenee somalilan inay fitrana waa simbolki somalilan inuu sharaf nelson mandela noqda uu tago oan weliba ka tashanay somalilan yaa marka kaad tegeysid ayaa aan ka fakira waraya inuu qaban dalka inuu qaban karay maanta tandooyin ka shaqaa weye waar somalilan maanta way burburtay way sii socotaay way luusgar way kala baxbaaday yaa isku hayn karaya siyaanay dibadeed anigu tan ka shaqaynaya waxaa isaaran maaha shaqsi ma dhisiyo anu qaran baa dhisaya caruurtay waxaan uga imeen state u sameeyo marka geed sileeda qofkaas waa kuma waa tashi baa laga gaaday waa inta ahle cuquulka reer somalilan bay tashanaysa i will never endorse in aan wadankaa sameyn hadday arko wadankaas inaanu hogaan fiican lahayn waa ka tegey anu mar horena idin sheeg gudoomiye xisbaat xisbigaaga hadduu noqon waayo qofkaas ka war xisbiga noqon waayo choiceka dadka ale hadduu noqon waayo arkay xisbiga inaanu qofkaas wadi karayn food ma siinayama ajiri been kuu sheegi maayo hadda xisbiga arkay musharax in wadda ka wadi karan arko inuu dadka xonay kaa siiya kaasaa wadda ka wadaye siyaan onaya waayo maanta musharax xisbigaa ka sharaxna waa jamaal cali xuseen for time waa musharax maxaad isladay ilaa imika mushara ilaa imika mushara ilaa mushara mushara arrintaasi meel dadka u taala waa musharax laakiin ilaa hadda waa musharax imika ilaa hadda laakiin arrintaas anu somalilan way ka saraysaa hebel way ka saraysantahay anu soo wax weya wadi karaya anu somalilan wax weya yaa wadi karaya anu nin aan wadi karin ma indors karanay actually i will never indors of aan wadi karin ori tagaaryaasha inaan maalintay noqota aan arko inaanu xusbiga idka socnaa wadeen ciddii socona idkaa taraga onay rubeenta ma aqaano dhaafeenta ma aqaano anu waxaan caruurteyga u imi in halkaa u safar gareeyey intaas cad u samaystay waa somalilan somalilan inaad jirto ayaan doonaya se imiku socotay ma jirto ma jiriso se imiku socotay runta idii sheegayaa ma jiriso haddaan la bedelin oona iman strong leadership madaxweyne adag haddaan iman oo hariisa fadhiyaan niman ka sareeya qabiilka team iswataa sidaa ethoobiya oo kurta ka jara wixii danta soomaali baabinaya haddaanu imanin abismid laguma dhisa dal ree hebel iyo saaxiib iyo alaalus laguma dhiso qodob uu guddoomiyuhu ka hadlay oo uu yidhi haddii aan u arko nimanka musharaxiinta kaa xisbigeyu aan u arko inaana taageersanayn waxay igu kalifaysaa buu yidhi in aan taageero oon ku idhaahdo dadka nimanka kale xisbigaa kale ka sharaxan maxay ahayday codka siiya horta hadalkaa anagu waxaan u aragnay sidii diyaaraddii hargeysa intay ka kacday isla hargeysa duqaysay guddoomiyaha kamaanaa filanaynin inuu xisbigiisi duqeeyo oo uu dee ama uu yidhaahdo meel kale ayaa la taas waa mid dimuqraadiyad ka baxsan caalamka meel lagu arkayna maaha nin xisbi guddoomiye kaa oo ilaa xisbigeega dadkii ka sharaxnaa ma taageeraya iyo dad kalen taageeraya meel dimuqraadiyadda caalamka ay kaga dhigan tahay oo aynu aragnay ma jirto waxaan u sheegayaa guddoomiyaha in arrinkaasi ay walwal badan u geliyey taageerayaasha xisbiga xisbiga wucdo xisbi uu guddoomiyaha yara kale ayaa asaase 10 sannadood baa liisan la siiyey 10kii sannadoodna markay dhammaadeen urur buu noqday anagu markii aanu guddoomiye faysal u tagnay ee aanu heshiiska wada galay labadii dhinac wuxuu nagu yidhi war xisbigu imika waa urur maaha xisbi haddaad doonaysaan inaad ka tartantaan ood musharaxiin ka noqotaan soo saar xisbiga inaynay isaguna u ogyihiin xisbiguna uu ka warhaya xoog iyo xoolaba inaan xisbiga dulligna waan soo saarnay heshiisna ku galnay qowlna ku galnay oo isku dhaarsanay inuu guddoomiyuhu na guddoomiye noo ahaado anaguna aan noqono musharaxiintii xisbiga xisbiga ucod waa xisbi qaran xisbi qof leeyahay maaha waa xisbi ka weyn jamaal faysal cabdirashiid caliguri xisbi qaran weeyaan maanta waxaan doonayaa guddoomiye faysal in aan xasuusiyo in xisbiga ucod uu khilaaf hore soo maray maanta khilaaf kaleeto maxkamad kaleeto taaguma hayo haddii aan annagu u aragno inaanu hoggaankii xisbigu nawadaynin oo guul noo horseedaynin waxaa nagu kalifi doontaa inaanu shirweyne aan caadi ahayn aanu isugu yeerno oo aan kaga arrinsanayno guddoomiyaha iyo hoggaankii xisbiga maanta somalilan siyaasadeeda waxay u baahan tahay in dhiig cusub lagu shubo guddoomiyaha waan la soo shaqaynay
maanta inuu isagu u hanqal taago ragii shalay tawaan uga hiilinay waan aad baan uga xumahay taageerayaasha xisbiguna aad bay uga xun yihiin waana hadal aan deelqaaf aan u aragnay oo aan ku wanaagsanayn siyaasadda maanta waxaan doonaynaa shil cusub la keeno in siyaasadda dhiig cusub lagu sheego siyaasaddii soomaaliland waad ogtahay oo inta kolba raggii dalka boobay ay kolba shaar inoo soo gashanay siyaasaddiina laga dhigay xadbad iyo mid qabyaaladeed xisbiga ucud waa xisbiga qura ay u muuqday xunuu xisbi qaran yahay oo cid walba ay ka dhex muuqatay oo ka ceelaf weyn kasoo baxay iyo kasoo baxay sayla ay sinaayeen laakiin haddii ay sidan ku socoto ya faysal oo lagu tirinayay inuu yahay aabaha dimuqraadiyadda soomaaliland waxay noqonaysaa inuu laba jeer xisbigii lagala soo shaqeeyey ee dadkii soomaaliland oo dhan ay la hagar baxeen inuu mar kale khilaaf maxkamadeed uu geeyo oo wax aan loo fadhiyin ah oo aan dalkiina u wanaagsanayn isagana galaafanaya anagana na galaafanaya